مدن قدومي قرصوريال محكمة الشرفت له وحان ربا انت آنن قبا قبا دسو قبا قبينين ان آن تابتو وحيابو مهم واه قبا قبا ديدا ان اي كل سناتو آن راعيو وانا سو قابنا حركة كو اقول لك سو قابن اوكي مركو هر مدن قدومي وحا قوبت لكيني ننكي لها وحان ديجن هاي هوتيل وحان اي فرنا داقات وحان مغلي قيلو horan waxaan u maqli jiray qolka asaga ah in uu aha qol TV lagu daawado cid sheegtay ma laha qolka asaga ah in uu TV yaalay in TV lagu daawanayay in caruur ay isku imaaneysay ama ay deganeed ma jirin sidaas darteed marka qolka uu tilmaamayo qolkaas ma aha qolka waxa lagu tilmaamay in uu yahay qol lagu talagalay martida halka 7 mitir ee uu yiri wuxuu isu jirnaa 7 mitir ayaan isu jirnaa waxa ajeeb ah wuxuu kala saari waayay daaqadii qeylada uu ka maqlaayay inay furneed iyo inay xirneed sidoo kale waxaan ayadana dul istaagayaa aan rabaa wax yar inaan ka bixiyo gaariga gaariga waxaa lagu tilmaamay mudan gudoomiye in Siid Cali markuu yimid oo dhigtay garaashka si markaatiyal ay u sheegeen garaashley ahna inuu garaashka yaalay su'aasha la rabo marka waxa waa in la isqabadsiiyo cid ku tala gashay inay fal dambiyeed gasho dibna u geysato qof kale meeshuu ku baxsan lahaa miyuu iska dheereynayaa mise gurigiisu dhiganaa gaariga xafiiska xeer ilaalinta wuxuu muujiyey ee hadda halkan markuu ka istaagayo uu yiri xilana wuxuu dhigan jiray gaariga guriga xilana wuxuu dhigin jiray banaanka taas waxay ku tusayaa marka inaysan jirin qorshe cad oo loogu talagalay in fal dambiyeed meesha ayada ah uu ka yimaado ama uu sameeyo inaysan ahayn wax isaga ku xiran markaan u laabta xagga maxaa dhahdaa cimaar isagaa sheegay dhibkii gaaray ciidima guubin laakiin waxaa cajiib ah in la dhaho caruur yar welina lasoo qaato qodobkii ahaay 441 marka faqradiisa koowaad taasi waxa waaye qodob ahaan iyo dhacdo ahaan iyo qaabkii la rabay in loo muujiyo mudan gudoomiye looma muujinin waana in la raaca qawaaniinta middaan ah Siid Cali wuxuu aabo u ahaa qoyska wuxuu ku soo biiray qoyska maamada allah u naxariistee ayadoo 6 caruur ah haysato wuxuu dhabarka u dhigtay oo u diyaar garoobay inuu caruurta la koriyo aabana uu u noqdo marar badan wuxuu sheegay maxkamaddana uu ka hor sheegay in uu ahaa nin xaaskiisa jecel waxaan marnaba suuragal ahayn cid ku qasbaysaana ay jirin in uu dhaho jecelkaa sheego laakiin waa wax weli qulubtiisa ku taagan orodkii oo uu orday iyo badbaadidii uu rabay inuu badbaadiyana ay ka soo gaartay dhaawaca asaga waxa ayada ma aan rabaa meel yar inaan ka taabto qofku ugu dhow oo la keeni karay oo xafiiska xeer ilaalinta uu keeni karay oo marqaati ahaan loo dhageysan karay waxay ahaayeen hablihii la tilmaamay inay la raaceen bajaajka ayaguna marqaati ahaan looma dhageysanin sababtu waxa waaye wax intii la sheegay ka badan ay sheegayaan ma aysan jirin marka marna lama maqlin cidna lama wadaagin in dabka ku dhacay uu u keensaday Siid Cali laakiin markii uu sheegay annagana aan wareysigiisii qaadanay wax diidaaya ma laha inay guriga gasho ay falcelin ka sameyso falkii dabka ahaay ee uu guriga u geystay sidaas darteed marka lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eeda uu ku soo oogay laga baabi'iyo laga dulqaado in qiimeyn aanan lagu sameynin 11 qofood ee maxkamadda la horkeenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin in loo tixgeliyo Siid Cali inuu ahaa aabe wanaagsan ee aanan horena dhibaato looga keenin saldhig booliisna aanan lagu xirin cid dacwad ka keentana aysan jirin sidaasi darteed in uu
قسارة أما وحيالة أو أجيستي قلب أوسن لول كور كيدنا تابانين دوشيدنا بازين كشوبين دبنا أوسن قابات سينين سداسي درتيد وحان محكمة دا كعود سنايا إن إيدي سنها أي كوي سلمان قضب دي لغسو إيدي غوان عدالة دينا محكمة دو أي كسو سارت سابت وحاواي فالك ماشي أو كدعي كأردك أو كأردي وحاكياني كرتو إنو سن عدد رالك أهين أساقن أو سن أهين قف كستا أو عدد عدد شوك أو قادة سيدا سيدرتت وحان عود سنينا محكمة دا من يقول تحقلي سو قرالة دي لغا قري أساقن أو يهي عدد كليا أو دكيس دعوة ديت كان عدينت أو أه مرقن أو أه محكمة دوا معد سنتي